قار كمد شعبك كل دقن مجال هذا مقدس أي دليل كل الوجه دي يي مدحونها مامل جبلات كبلدان سعيد عبد الله الدني كدي مركي ودي ده إنه كقب قالوا شركة مدشة وده تشيك قرن الله هو ده إن مال محسو أدن وكفر ما مجال هذا بيد أبو أحرب تقبل كباي شركة أو كقب قال كيس كوك عن سيري مدحونها بلدان أي الله هو ده إنه يسوع أركان مدحدا مامل جبلات يدا يكو الدولة فدرة كسماليا يدونا وحيابها لقح اللي دونا يجوه ريان عرمه دورشو إنك دلكا سمت رئيس oo ka qayb galay ee barnaamijka madasha shacabka oo ka baxa Shabeelle TV ayaa sheegay in madaxweyne Dani uu yahay shakhsi ay ku weyntahay qabyaalada isla markaana uu caqabad ku yahay danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani aysan ka muuqan awoodaniyad iyo daljaceel sida darteedna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay in uu la yimaado awood ku qasbi karta Saciid Cabdullaah Dani in uu u hoggaansamo awaamirta dawladda dhexe Saciid Dani iyo dadku ku abtirsoo dhanay kabin magarad waxaan leeyahay madaxweyne xasan sheekh qiib gooyn horo socon leeyahay cidna barin dowlad maamul goboleed la barbariyo waxa dowlad noqon leeyso cadkaan ama ku cunay ama ku ciiday ee Soomaaliya tirada ciidana waxa ka go'an aduun ku kursiga asaga ku fadhin ama nima jaartay ku fadhin inuu qasab magarad dadku waa laba nooc inuu qasab ku soo raaco oo awood qasbay faa jirto inuu wadaniyad jacayl iyo dal jacayl ku soo raac labadaba ma laha halkaas labadaba lama hayo dawladda federaalkana awood ugu ma jeedo oo waxa laga reeysaa shabaab asagana maanta dal jacayl iyo dal jacayl iyo dal jacayl ma hayso oo waxa soo dhan wuxuu ka doorbidayaa qabiil marka taas marka waa in madaxweynaha Shamsi Xuseen oo iyana ka qayb gashay barnaamijka madasha shacabka ayaa marka hore soo dhaweeyay shirka la filayo in golaha madasha wada tashiga qaran ay ku yeeshaan magaalada Baydhabo iyadoona dhinaca kale muujisay sida ay uga xuntahay in madaxweynaha maamulka Puntland uu caqabad ku noqdo qabsoomidda shirka looga hadlayo maslaxada umada Soomaaliyeed shirka si guud u soo dhaweeyayna maamul goboleedada iyana waa mahadsan yihiin madaxweynaha ma sha Allah waana soo dhaweeyna balse waan ka xunnahay Puntland oo waaga beer shirku way ka maqan tahay la dhaho waxaan sa rajaynaa insha Allah inay ka soo qayb galaan qof walbana danta gaarka ee maaliga danta guud laga wada shaqeeyo Puntland iyo dhig jirta hooyada waxaan ma federaalka haddana inay ciwriyaan ku noqotay cagaa uga dhigta dawladda wax wanaagsan maaha laakiin Puntland inay Xasan Sheekh Maxamuud uu la fadhiisto oo qancay waa rajayha mar dambana inay nagu soo noqono dalka hore u socda dalkaana waa fiican yahay horan u socda insha Allah dadka ka dayrayna waxaan leeyahay Allah ka cabsada insha Allah dowladnimona soo arka dalkeena waa nuhaagaadi doonaa madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani ayaa u muuqda inuu noqday shakhsi kaligii meel taagan maadaama madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madowe oo saaxiib dhow la ahaa uu xiriirka u jiray iyadoo la eegayo xaaladda uu ku jiro dalka iyo hirgelinta qorshaha dawladda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ila wareedyo lagu kalsoonaan karaa u sheegay idaacadda Shabeelle dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda dalka ayaa aaminsan in khilaafka u dhexeeya maamulka Puntland iyo dawladda dhexe uu soo ibaxay kadib markii madaxweyne Saciid Cabdullaah Dani loo diiday inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid ra'iisul wasaare kala shaqeyn kara halku dhigiisii ahaa Soomaali heshiisa dunidana heshiis la'a dhowaan ayaa hayd markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tagay magaalada Garoowe si uu u xaliyo tabashada madaxweyne Dani oo marti loo ahaa balse waxay u muuqataa in madaxweyne Dani uu isku dayayo inuu caqabad ku noqdo dawladda dhexe hadii aan loo sameyn sida uu ku taamayo